مدعوينها دولت قبلات كون فرق البيض عبد العزيز حسن محمد لفت قرياني وفدي وهجامين يو ايا قاري مقالة برا ويا قبل كشبيلة دوسي اهنا عاصمة دولت قبلات كون فرق البيض قرون كديارة هاي مقالة waxaa lafta garan iyo wafdiga isoo ku soo dhaweeyay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan golihiisa wasiirada maamulka magaalada Barawe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ujeedka safar ee madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta garan ee magaalada Barawe uu yahay arrimo la xiriira kulamo la doonayo in uu la qaato maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan odayaasha dhaqanka oo uu kala hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhawaan la filayo inay ka bilowdaan magaalada Barawe iyo Baydhabo oo ah labada meel ee loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale madaxweyne lafta gareen ayaa maamulka magaalada Barawe kala hadli doona xaaladda guud ee deegaanada hoostaga ammaanka iyo shaqooyinka ka socda magaalada si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada socdaalka Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen ee Barawe waxaa ku heliya wasiirro xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa Cumar Guxuur Baynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.